wadirkii hore gaadiidka arka iyo dhulka maxamed ibraahim xabsade ayaa waxa uu beeniyey inuu hoggaamiyo kooxeed uu ahaa hadalkaasi ah oo uu jeediyey kadib markii magaciisa ay soo celiyeen guddiga farsamada ee xulitaanka baarlamaanka odayaasha dhaqanka ee beesha uu kusoo jeedo xabsade ayaa iyaguna sheegay inaysan cid kale soo magacaabi doonin wiyana magaalada muqdisho seneb abukar ayaa waxa ay kula kulantay xaabsida muqdisho waxaan ugu horeyn xaabsida weydiisay niman la leeyahay guddiga fududeedka la yidhaahdo oo diyaasbara dibidaha laga keenay ah ayaa isbaare meel dhex dhigtay oo yidhi laga hebel waa hool war rool hebel waa aqoon ma laha hebel waa dembiile nimankaasaa waxaas yidhi a layidhi aniga waa igu dareen waxaad yidhahdeen war rool marka waxaa laga rabaa annaga shirkii jabuuti aan joognay kii imbagaati aan joognay lix sanoo markaa kadib wasiir ahaa hubkan imbagaati aan ku wareejinay cidda marka warrool loo yahayba iyaga laga rabaa inay caddeeyaan labada kale oo aad tilmaamtay in iyaguna dagaal ognimo ama hogaamiye kooxeednimo loo soo celiyay maxay cidda hogaami kooxeed amis dagaal ooga ama jir dadkii dagaal oogada ahaa waa la yaqaana soomaaliya annaga horta arr yaa magaceennaba raxweyn resistance army wash annaga waxay iska celin baan ahayn dad nagu soo duulay beelo kale nagu soo duulay oo soomaaliyeed oo dhuul qabsasho ah baan qori u qaadnay annaga horta id warlor aba horta annaga beel ahaanba balihin landigilibr maba lihinba dadkii nagu soo duulay baan iska celinay annaga sharciga adduunyadana kan united nation ikan muslimka ikan adduunyadaba wuxuu dhigayaa in qofka isdifaaco haddii naftiisi maalkiisi heerkiis loo yiba inuu isdifaaco waa dhigaya anaga isdifaaco micnaha dagaalkaad ku jirteen in muddo oo hadda la leeyahay qolooyinka dib loo celiyay waa hogaamiye kooxeedyadeen ma dagaalaad isku difaacayseen miyuu ahaa annaga waxaan ku yihi shaksi ahaan aniga hadda markaan iska hadlo xaabsad ahaan digilimiflaan ah digilimifla hogaami kooxeed ma laha waa la yaqaana dadkii hogaami kooxeedka ah qaar hadda waaba dhinteen ilbaan ma rabaan qaar ilbaanba ma aha marka waxaan qaba kuwa hadda hogaami kooxeedka sheegaa ayagaa raba inay hogaami kooxeedku rabaan annaga ma nihin qaladaadkii soomaali ka dhacayna imbagaatiyaa loogu heshiyey maxaad u aragtaa sababta dib laydinku soo celiyay maxayse saameyn kugu yeelan karta waxa igu yeelan karta male aniga maxkamad waxay kuma soo addayn shuruudaha oo roadmapkan waxaa ku yaala qofkii aan shan sanadood aan gelin oo dembi gelin baa li shan sanadood anigaaba lix sanadood imbagaati kasoo ku wasiir ahaa waxba kama jiraan nimankan diyasbara waxaan umalayna warrooda la sheegay warroor diyasbara waay oo waxbay waa haystanba nin aan norway tegin oo mise hollanda tegin oo mise denmarka tegin oo dhan baa dambiila ayagii dalka ka cararay oo gaalo u tagay oo diintooda soo bedesheen ayaa haddana annaga nagu tilmaama dowladdana ma oga unkana ma oga waxba kama jiraan warkaas been waay waxa igu yeelanaysana male mararka shaki qabo absinin kama qabo waayo cidda aad sida gaarka aad farta ugu fiiqaysa in arrintaana ka dambeyso waa qoladan diyasbara oo guddiga fududeynta la leeyahay guddigu hool baa loo xil saaray waxaa la leeyahay reebitaanka waxay u fiirinayaan waraaqyo badan oo soo gaaray qaarkood beesha caalamka qaar xaquuqul insaanka haddiiba warqadahaas ay idinku soo baxeen miyaysan ahayn inaad ku qanacdaan waxba kama jiraan waxaan ugu soo baxay male waxaan ugu soo baxi doonana male warkaas waa war la iska yidhi war niman diyaasbaro kumbuyuterawad wata iska yidhaahdeen way war soconayana maaha war unionka xaggiis ka yimidna maaha dowladda oo sahiyaashana kama imaan warkaas waa war airborka ay dhahdaan lagu adoobay waxna kama jiraan annaga dembiyada haddaan nahaa la keeno maxkamadii dembi nagu soo eedaysay oo unk hadduu imbarga una saarayn warqadii unk waa la yaqaana hala keeno haddii maxkamadii ayaad naeedeysana hala keeno laakiin nin kursi raba warkiisii aniga waxaan hadda ka sheegaya male waxna kama qabo kaasi wuxuu